شي طفل ستار حلقي وبتحبي معي ويدي بلاني. الحمد لله رب العالمين. المركب هذا وحام هذا يسكن الله سبحانه وتعالى. المركب اللي بعدنا وحام ما هذا قلنا يا رهانتي معمولها عشورها كستم كدكد مقالة بوساسو الحاجي محمد يوسف سيدو كالي تليها سلقة دكد بوساسو تليه ورسمة هول ودينا ذا إيو أغا سمياش وسارة دكدها سيدو كالي شقالها يهول ودينا ذا وسارة مارية بلان ورهنا هانتي ساكن لغسو دوي دكد دوين مقالة بوساسو عنيقة إيو وفدي عن هقامين أيو oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boosaaso oo runtii saakay booqashadani ay daareed u koorgalka iyo inaannu kormeer ku sameeyno kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ay tiigsanayso magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland oo runtii muddooyinkii u dambeeyay dardar xoog leh ku socday oo ay tusaale muuqda u tahay weynaynta iyo ballaarinta degada Boosaaso waxaan dhamaan kormeer ku soo marnay qaybaha ay shaqadu ka socoto oo runahaantii meel gaba gaba ah wajiga koowaad u marayo waxaan rajaynayaa insha Allah Boosaaso ka qurux badan ka dhaqaale badan ka horumarsan Boosaasadii hore airportku waxa airportka iyo dekedda iyo laamiyadii iyo korontadii iyo biyihii mashaariicdiiba kulli waa ay socdaan meel fiican bay marayaan qaybtood waa gabagabo qaybtoodna insha Allah bisha tan inagu soo aadan bay bilaabanayaan waxaan aad u boorinayaa dhammaan inta shaqada gacanta ku haysa sidoo kale dawladda oo ugu horreeya madaxweynaha madaxweyne mudane Sii Cabdullaahi Dani oo waxqabadkiisii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo tayeyntii tigsigii uu geliyay Puntland ay run ahaantii ka soo muuqatay muddadii 15 sano ahayd waxaan rajaynayaa insha Allah horumarkaasi waxqabadkaas uu soo bilaabay madaxweynuhu inuu insha Allah dhameystirmi doonaan inta dhameystirantayna waa ku bogaadinayaa dawladda waa iska xili damo gabagaba weeye waa goor damo weeye goor damaan hadalkeeda iska gaaban waxaan umaad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamule Maxamed Yuusuf iyo taliska iyo dhammaan shaqaalaha dekedda sida quruxda badneyd ay noo soo dhaweeyeen waxaan kaloo u hambalyeynayaa ganacsatada iyo shacabweynaha ku dhaqan Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso in ay maanta haystaan deked ayna ka reysan doonaan inay dekedo kale marti u noqdaan maanta deked ballaaran oo runtii kontaynarada ay kasoo degayaan oo hadda shaqadeedii socoto feeskii kuwaad gabagaba yahay isla mar ahaantaasna ay kontaynaradii degayaan oo maraakiibta kontaynarada ku soo xiranayaan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale baaha saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.